hooyadeeba soo maray oo oo soo dartay taana waa idiin sheegaya waxay igu tiri xagee tegaysaa waxaan ku booraba tagaya arday baan u qarin jabinayaa show tii hargeysa igu caraysay waxay igu tiri waryaahay miyaanad nin weyn oo xishooraya oo wax isku falaaya ahay war xaafad kasta gabadh kasta halkaan igu timi hadda xidid iyo soddo iyo idumaashi iyo habar yar qof wal waxa waanu daawanan o xalay wil xuma xalay wuu xalaaqsana kanays caaye war xishoodo haddaad hadlayso aqalada ka dhex hadline oo dadka hortaagadaa in raggu geed buu ka hadlaaya wixiina qarsada oo iskaga joog waxaan maalin walba caydan ay ka kala isu tibinaysaan iminkana wax hadaad hadlayso iga daa meesha aad wa imanayo dadka ismaagmaagaysaan horta hooyada hadalkiisa hasta waga xidhay.